sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa wiilkan yar oo lagu magacaabo Jojo. Jojo wuxuu lahaa saaxiibkan qosolka badan oo lagu magacaabo Adolf Hitler. Jojo asal ahaan wuxuu ka soo jeeday dalka Jarmal, wuxuuna ahaa mid aad u jecel dalkiisa, wuxuuna ahaa mid aad u jecel inuu mar un ku biiro ciidamada Jarmalka. Si kastaba, waqtigan Jojo wuxuu ku jiray koox da'yar ah oo loo waday tababar. Jojo wuxuu lahaa saaxiib lagu magacaabo Yorkie. Da'yarta waxaa tababare u ahaa Kabtan Kaleen Sadoof, saaxiibkii Freddy Finkel, iyo Farolin Ram oo tababari jirtay dumarka. Kabtanku wuxuu carruurta bari jiray sida loo rido qoriga loona tuuro miinada. Carruurtu waxay ahaayeen kuwa had iyo goor ku faraxsan tababarka loo wado. Jojo wuxuu ahaa wiil aad u caqli badan, laakiin wuxuu ahaa mid ka cabsada tababarka iyo ridista xabadda. Xilliga tababarkana wuxuu jeclaan jiray inuu ka dhuunto asxaabtiisa. Maalin maalmaha ka mid ah da'yarta waxaa loo waday tababar. Jojo waxa u yimi saaxiibadii, waxayna u keeneen bakayle, waxayna ku amreen inuu dilo bakaylaha, laakiin wuxuu ahaa mid ka cabsanaya inuu dilo bakaylaha. Jojo wuxuu bilaabay inuu bakaylihii dhigo dhulka. Isla markiiba waxaa bakaylihii soo qabtay saaxiibkii, wuxuuna bilaabay inuu dilo. Intaas kadib, kooxdu waxay bilaabeen inay ku qoslaan Jojo, kuna wacaan Jojo Rabbit oo ay ka dhigan tahay inuu yahay bakayle. Jojo murugo darteed wuxuu ka cararay meeshii, wuxuuna bilaabay inuu fariisto duurka. Isla markiiba waxa u yimi saaxiibkii Hitler, wuxuu u sheegay wax kasta oo saaxiibadii ka aaminsan yihiin inay tahay khiyaali. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu niyadda u dhiso isaga, isagoo kule waxa tahay geesi ee ma tihid bakayle. Intaas kadib, labadoodu waxay ka soo carareen meeshii, waxayna yimaadeen meeshii lagu tababarayay carruurta. Jojo wuxuu macallinkii kala booday miinadii, wuxuuna bilaabay inuu tuuro, maadaama xarfaanka niyadda loo soo dhisay. Nasiib xumo, miinadii waxay ku dhacday geed, waxayna ku soo noqotay isaga. Waxaa soo gaaray dhaawac, isla markiina waxaa loola cararay cusbitaalka. Cabaar kadib, cusbitaalka waxaa ugu timi hooyadii. Markii uu soo kacay, wuxuu wejigiisa ku arkay nabarro. Isla markiiba waxaa u timi hooyadii, waxayna bilowday inay niyadda u dejiso, waxayna xarfaanka ku tiri waxa tahay halyay ku soo dhaawacmay dagaalka. Intaas kadib, waxay u gelisay dharkii ciidanka, waxayna soo kaxaysay isaga. Ugu dambeyn, labadoodu waxay u yimaadeen Kabtan Kaleen Sadoof. Waxay kabtanka u sheegtay in wiilkeeda shaqada dib loogu celiyo, sidoo kale waxay u sheegtay in wiilkeeda si fiican loola dhaqmo. Jojo iyo hooyadii markay dibadda u soo baxeen, waxay arkeen dad la daldalayo. Jojo wuxuu hooyadii weydiiyey sababta loo daldalayo dadkan, laakiin waxba uma aysan sheegin isaga. Jojo intii uu guriga ku soo socday, wuxuu jidka ku arkay saaxiibadii, waxayna bilaabeen inay ku qayliyaan isaga. Ugu dambeyn, Jojo wuxuu yimi gurigooda. Guriga markii uu yimi, wuxuu arkay qaylo ka soo baxaysa qolka walaashii. Inkastoo ay walaashii ahayd mid geeriyootay xilli hore, Jojo wuxuu bilaabay inuu qolkii baaritaan ku sameeyo. Wuxuu soo qaatay mindi, wuxuuna bilaabay inuu dalooliyo derbiga. Isla markiiba wuxuu derbiga gadaashiisa ku arkay gabar isku qarinaysa. Jojo markii uu arkay gabadha, wuxuu bilaabay inuu u soo cararo dibadda. Gabadhii waxay soo qabatay isaga, waxayna u sheegtay in lagu magacaabo Elsa Kor. Sidoo kale waxay u sheegtay inay asal ahaan tahay Yuhuud. Ugu dambeyn, waxay u sheegtay inay dili doonto isaga haddii uu u sheego ciidamada Jarmalka. Intaas kadib, Jojo wuxuu u yimi saaxiibkii Hitler, wuxuuna u sheegay wax kastoo ku saabsan gabadha. Hitler wuxuu Jojo u sheegay inuu gabadha si degdeg ah uga saaro guriga. Jojo wuxuu bilaabay inuu soo qaato mindi, sidoo kalena baaquli soo gashto madaxa. Kadib wuxuu bilaabay inuu u tababarto sidii uu dili lahaa iyada, balse waxay uga timi gadaal, waxayna bilowday inay kala tuurto. Waxay u sheegtay haddii uu soo galo afaariheeda, inuu dili doono iyada. Mar kale wuxuu u yimi saaxiibkii Hitler, wuxuuna kala xaajoonayay sidii uu baacin lahaa iyada, laakiin Hitler waxba ma uusan dhaamin isaga. Habeenkii markii la gaaray guriga, waxaa timi hooyadii Rosi. Jojo wuxuu hooyadii u sheegay qolka walaashii inay ka soo baxayso qaylo. Hooyadii waxay ku tiri waxaa laga yaabaa qayladu inay tahay jiir. Intaas kadib, waxay bilowday inay seexiso isaga. Rosi markii ay seexisay wiilkeeda, waxay u timi Elsa. Waxay u sheegtay wiilkeedu inuu maqlay qaylo ka soo baxaysa qolka. Si kastaba, waxay Elsa u sheegtay inay iska ilaaliso wiilkeeda. Waxay ku tiri haddii uu wiilkaygu ku arko, wuxuu kuu soo sheegi doonaa ciidamada. Sidoo kale, waxay u sheegtay haddii la ogaado inay nafteeda gelinayso halis. Maalintii xigtay, Jojo wuxuu aaday barkadda lagu dabaasho, waxaana loo masaajeynayay lugaha. Jojo wuxuu barkaddii ku arkay Kabtan Kaleen
Spencer Dove iyo saaxiibkii Freddy isla markiiba wuxuu u yimid labadooda wuxuu ku yiri maxaad sameyn lahayd hadii aad aragtaan qof ka soo jeeday Yuhuuda waxay u sheegeen hadii ay arkaan inay nolosha ku gubi lahaayeen ugu dambeyn George wuxuu ku soo noqday gurigooda wuxuuna la kulmay Elsa wuxuu soo qaatay qalin iyo warqad wuxuuna ku yiri waxaan doonayaa inaad ii sheegtid xog ku saabsan Yuhuuda hadii aad ii sheegtid xogtana waxaan ka qarin doonaa ciidamada Elsa waxay ku tiri Yuhuud waa dad la mid ah jarmalka laakiin ma uusan rumaysan hadalkeeda maadaama uu ka aaminsanaa Yuhuudu inay yihiin dad xun Elsa markii ay maqashay hadalkiisa waxay ku tiri Yuhuud waa shayaadiin jecel lacagta George wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo iyada sidoo kalena caayo Yuhuuda Elsa waxay soo qabatay isaga waxayna bilowday inay ceejiso sidoo kale waxay u sheegtay inay dili doonto hadii uu mar dambe caayo qabiilkeeda George wuxuu u yimid saaxiibkii Hitler wuxuuna u sheegay inay si degdeg ah guriga uga saaraan Elsa laakiin Hitler wuxuu ahaa mid weli u dhaqmaya sida ciyaalka wuxuuna bilaabay inuu wax khiyaali ah ugu sheekeeyo isaga habeenkii xigay guriga waxaa timi Rosie oo aad u faraxsan laakiin wiilkeedu wuxuu ahaa mid ka xanaaqsan gabadha ay ku soo qarisay guriga xilligii cashada markii la gaaray wuxuu hooyadii u sheegtay inay sharciga dhinac ka martay wuxuuna bilaabay inuu canaanto iyada hooyadii waxay bilowday inay dejiso una sheegto inuu casheeyo Rosie waxay wiilkeeda u sheegtay inaysan caawa casho u baahnayn wiilkeeda wuxuu ahaa mid caqli badan wuxuuna u malaynayay inay cashada u qarinayso Elsa isla markiina wuxuu bilaabay inuu cuno cuntadeedii intaas kadib wuxuu bilaabay inuu canaanto hooyadii hooyadii waxay soo xiratay jaakadii uu ka dhintay aabihii waxayna bilowday inay iska dhigto aabihii sidoo kalena ku ciyaarto maadaama ay doonaysay inay wiilkeeda ilow siiso Elsa ugu dambeyn waxay bilowday inay ka farxiso wiilkeeda lana ciyaarto maalintii xigtay wuxuu u yimi Elsa wuxuu ku yiri waxaan doonayaa inaan ogaado siday u eeg yihiin Yuhuudu wuxuu u dhiibay warqad wuxuuna ka codsaday inay sawirto qof Yuhuud ah laakiin waxay bilowday inay sawirto sawir foolxun waxayna ku tiri qofkan waa adiga maalintii xigtay labadoodu waxay bilaabeen inay wada ciyaaraan geem kaas oo ah qofkii sheega dad badan oo caan ah inuu guuleysanayo ugu dambeyn geemkii waxaa ku guuleysatay Elsa maalintii xigtay Rosie waxay soo kaxaysay wiilkeeda waxayna keentay meel loo soo aado dalxiiska waxay ku tiri hooyo waxaan doonayaa inaad ciidamada iyo waxaan ka saartid niyadaada aadna ku raaxaysatid nolosha laakiin wiilkeedu wuxuu ahaa mid ay wadaniyad madax martay wuxuuna la yaabanaa waxa ay hooyadii ka sheekeynayso kadib labadoodu waxay soo kaxaysteen baaskiil waxayna ku soo noqdeen gurigii isla markiina waxay jidka ku arkeen ciidamo jarmal ah oo soo guuldaraystay George markii uu ku soo noqday guriga wuxuu ahaa mid aad u murugaysan wuxuu yimi Elsa wuxuuna bilaabay inuu la sheekaysto iyada marka waxaa moodaa George inuu Elsa aad ugu soo dhowaanayo cabaar kadib waxa uu yimi Hitler wuxuuna bilaabay inuu ku xanaaqo isaga maadaama uu ogaaday George inuu aad ugu soo dhowaanayo Elsa wuxuuna u sheegay inuu si degdeg ah dibadda ugu tuuro iyada muddo kadib Rosie waxay u timi Elsa waxay ahayd mid aad u jecel Rosie waxayna ku tiri waxaad tahay gabar aad u fiican maalintii xigtay George wuxuu u yimi taliyayaashiisa wuxuuna u sheegay inuu hayo xog ku saabsan Yuhuuda sidoo kale wuxuu ku yiri waxaan ku guuleysan doonaa inaan soo qabto qof Yuhuud ah laakiin taliyayaashu waxay bilaabeen inay ku qoslaan isaga maalintii xigtay George wuxuu bilaabay inuu iska dhigo robot wuxuu u yimi saaxiibkii Yorkie oo ku jira ciidamada wuxuu ku yiri waxaan ogahay qof Yuhuud ah oo ku dhuumanaya magaalada laakiin saaxiibkii ma uusan rumaysan hadalkiisa George maalintii xigtay wuxuu u yimi saaxiibtii Elsa wuxuu u sheegay inay sharci darro tahay in lala saaxiibo qof ka soo jeeda Yuhuuda maalin maalmaha ka mid ah waxaa guriga ku soo garaacay qayb ka mid ah ilaalada ciidamada jarmalka uu hoggaaminaya nin lagu magacaabo Hermann Dertis sidoo kale waxaa la socday labadii taliya waxay George u sheegeen inay doonayaan inay guriga baaritaan ku sameeyaan maadaama ay ka shakiyeen hooyadii cabaar kadib meeshii waxaa timi Elsa oo iska dhigaysa isaga walaashii waxayna ciidamadii u sheegtay inay tahay Rosie gabadheeda ciidamadii waxay soo qaadeen buug uu qoray George waxayna arkeen George inuu aad u necab yahay Yuhuuda maadaama uu buuggiisa ku sawiray sawirro foolxun oo ka turjumaya Yuhuuda ciidamadii markay tageen Elsa waxay bilowday inay ku xanaaqdo isaga waxayna aad uga xumayd fikirka uu ka aaminsan yahay Yuhuuda maalintii xigtay George wuxuu u soo baxay dibadda wuxuuna arkay hooyadii oo la daldalay kadib wuxuu bilaabay inuu ooyo markii uu arkay geerida ku timi hooyadii wuxuu soo aaday guriga wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu dilo Elsa maadaama ay sabab
doortay iyadu in la dilo hooyadeed maxaa yeelay xilligan waxa sharci darro ahayd in la qariyo qof ka mid ah yahuuda Elsa waxay bilowday inay wiilka yar u dejiso niyada intaas kadib labadoodu waxay bilaabeen inay saaxiibaan maalintii xigtay waxa magaalada soo galay ciidamo Mareykan ah waxayna bilaabeen inay ciidamadii Jarmalka kala wareegaan magaalada Jojo wuxuu u yimid saaxiibtii Elsa wuxuu u sheegay inay magaalada soo weerareen ciidamo Mareykan ah si kastaba wuxuu bilaabay inuu been u sheego waxana ku yiri ciidamadii Mareykanka waxa ka guuleystay ciidamada Jarmalka waxana doonayay inay guriga ugu sii jirto isaga ugu dambeyn waxay ogaatay ciidamada Mareykanku inay ka guuleysteen kuwa Jarmalka intaas kadib waxay u soo baxday dibadda waxayna ahayd mid aad u faraxsan isagana waxa moodaa inuu jeclaaday iyada sidoo kale wuxuu bilaabay inuu la ciyaaro iyada waxaan soo gaarnay dhamaadka filimka waad ku mahadsantahay daawashada filimka